halkan waa qol media tv khudbadaad ku maqli doontaan warka waxa kamida Soomaaliya oo si kulul u cambaareysay maleeshiyaadka xuutiyiinta Yemen gantaalada plastiga ay ku rideen Saudi Arabia ra'iisul wasaare khayre oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay aqbalaan inaanu ku jirno xaaladan caadi ahayn xeer ilaaliyaha qaranka oo warka soo saaray rasaas ka dhacday agagaarka hoyga Sheikh Sharif Soomaaliya oo kordhisay muddada xayiraadda ee duulimaadyada caalamiga iyo madaxweyne farmaajo oo ku dhawaaqay baroordi qaran haatanna ku soo dhawaada warka qol media tv oo faahfaahsan madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa uga tacsiiday shacabka soomaaliyeed geeriday ku timid allah u naxariis ra'iisul wasaare hore ee dalka mudane nuur xasan xuseen nuur cadde oo ku geeriyooday magaalada london ee carriga ingiriiska madaxweynaha ayaa xusay doorka weyn ee uu ka soo qaatay allah u naxariistay marxuumku dib u soo kabashada dalka isaga oo waqti adag u istaagay in uu ka shaqeeyo dowladnimada iyo samata bixinta dalkeena innaga oo garowsan dadaalka uu marxuumku ku bixiyey dalkiisa iyo dadkiisa waxaan ku dhawaaqaynaa baroordi qaran oo 3 maalmood ah iyada oo hoos loo dhigayo muddadaas calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si aynu u siino ra'iisul wasaareenni hore nuur cadde allaha u naxariistay maamuus qaran madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa marxuumka oo ahaa halyey qaran oo taariikhdu ku galay tanaasul iyo nabadayn alla u weydiiyey in uu fadhigiisa ka yeelo jannatul firdowsa eheladiisii iyo saaxiibadiisna uu ka siiyo samir iyo iimaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun innaguna waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahu naxariisto ra'iisul wasaareenni hore marxuum nuur cadde ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa xalay ka hadlay dhibaatada caabuqa iyo cudurka aan ka dhashay ee loo yaqaano covid-19 saameynta uu dalkeenu ku yeelan karo iyo sida looga gaashaaman karo ugu horreyn ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cudurkan uu qaar ka mid ah dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha aqoonta tiknoolajiyadda iyo adeegyada bulshada ee caafimaadka ugu horreeya inuu dhibaato dhan walba leh u geystay sababtana ay tahay inay dhaliilsadeen faafitaankiisa ra'iisul wasaaraha ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan ay siiyaan wacyigelinta sidoo kalena ganacsatada ayuu ugu baaqay inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah wasaaradda maaliyadda waxa uu faray in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga iyo daanwooyinka intuu dhibkani uu socdo bulshada waxa uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago khatarta ballaaran ee covid-19 ra'iisul wasaaraha wuxuu caddeeyay daawada ugu wanaagsan ilaa iyo in hadda la isku raacsan yahay inay tahay keliya ka hortaga guusha ama fashilka dadaalada ka hortaga ay tahay ka hortaga ay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shaqsiga iyadoo ay muhiimadeeda leedahay dhaqanka ummadeed iyo sida ay ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo talooyinka madaxdooda iyo howlwadeenada caafimaadka mudane xasan cali khayre ayaa ku celiyey in ilaa iyo amar dambe xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha iskuullada dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha waxa uuna sidoo kale caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo is-imaatanka in ka badan 5 qof mudane xasan cali khayre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqeynayso inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka ganacsatada iyo deeqbixiyeyaasha ay wada hadal aan kala galayso sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan karta dhanka kale ra'iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane nuur xasan xuseen nuur cadde oo cudurka ugu geeriyooday dalka ingiriiska waxaana sidoo kale tacsi u diray qoysaska muwaadiniinta soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka gaar ahaan dalalka sweden ingiriiska denmark norway iyo meelaha kale ee caalamka
xeerilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in gaari ay leeyihiin ciidanka booliska dowladda federaalka uu rasaas ku furay difaaca koowaad ee hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in gaariga ay wateen ciidamo ka tirsan booliska oo isaga ilaalo u ahaa ay hal xabad oo keliya hawada u rideen si ay u kala socodsiiyaan laba gaari oo wadada xirtay. Aysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaariga la sheegay inuu xabad huwiyey ilaalada madaxweynihii hore ee mudane Sheekh Shariif waa gaari boolis ah oo ilaaladiidu saarnayd. Laba gaari oo yaryar oo wadada ku sheekaysanaysay wadadana xirtay, kadibna gaarigii booliska sanka u soo geliyey gawaaridooda ayaa keentay halka xabo ee dhacday. Waxaan caddaynayaa wax intaas ka weyn in aysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmedna aysan jirin, ayuu yiri Suleymaan Maxamed Maxamuud. Kan ayaa u muuqda mid looga jawaabayo hadalka soo yeeray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku eedeeyay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya inay rasaas ku fureen difaaca koowaad ee laga ilaalinayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xoghayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyay warkan, isaga oo sheegay in ciidanka ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan wax jawaab ah ay ka bixin rasaasta lagu furay, iyagoo iska ilaalinaya inuu goobta ka dhaco iska horimaad khasaare sababi kara, ayuu yiri. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed soo saartay xalay waxa ay ku caddaysay mowqifkeeda ku aadan gantaaladii lagu weeraray Sacuudiga, wuxuuna u qornaa mowqifka ay ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradeeda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidatan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay si kulul ugu cambaareynaysaa maleeshiyooyinka xuutiyiinta Yemen ee gantaalada balaastika ku riday magaalooyinka Riyaad iyo Jizaan ee boqortooyada aanu walaalahannahay ee Sacuudi Carabiya gelinkii dambe ee Sabtidii oo ku beegnay 28-kii Maarso 2020-ka waxa ayna u aragtaa xadgudub qaawan iyo hanjabaad ka dhana deganaanshaha gobolka iyo iska dhagatirida geedi socodka nabadda. Jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay ku garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hortagida cid waliba oo wiqaysa amniga qaranka, waxayna adkeynaysaa mowqifkeeda adag ee taageeraya Riyaad ee xalinta dhibaatooyinka siyaasadeed ee Yemen. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Si aad xogaha muhiimka ee Qol Media TV aad u hesho, subscribe channel-ka, gambaleelkana furo. Ha hilmaamin inaad la wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.